waxaa dhici karta in sanadkan sii dhammaanaya ee 2019 uu ku ahaa mid aan ku wanaagsanayn. mar walba oo aad xusuusato ama aad dib u milicsato aad ka weydo wax wanaag aad hore uga xasuusato oo farxad gaar ah ku leh, warka farxadda leh ayaa ah inuu mar kale dib kuugu soo laabanayn. intaad ka murugoon lahayd wixii tagay, waxa habboon inaad ka fikirto xaaladahaada maanta iyo waxa aad qabsan karto sanadka cusub ee 2020 si aad firfircooni ku hesho waxyaabaha ugu yaryar ee kuu qabsoomi kara ku fara. roob yar haddii uu ku da'o ku fara nimcada Alle iyo neecawda macaan ee aad ka helayso. muhiimadu waa inaad ka baxdo mugdiga sanadkan sii dhammaanaya ama tagay ee 2019, wanaagga iyo yididiilada sanadka cusubna aad u diyaargarowdo. haddaba halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa 11 talaabood oo kaa garab siinaya inaad sanadkan cusub ku qaadato farxad, rayn iyo yididiilo, maadaama aad doonayso in sanadkii ku dhaafay aad ku ilowdo midka cusub ee hadda bilowga ah. inta aad muuqaalka hore u sii gudgalin, fadlan subscribe deh, gambaleelkana taabo si ay ku soo gaaraan wararka kasta aan soo gelino insha Allah. beriha u dhigin hawlahaaga aad maanta qaban karto. haddii aad qorshe cusub hayso waxba ha sugin, hadda horay ka bilow. ma doonaysaa inaad shay cusub tijaabiso? hadda ka bilow. beriha la sugin hawlaha ee hadda horay ka qabso. markay wax kuu hergalaan waxaad ku farxi doontaa shaqada kuu qabsoontay. 2. naftaada jeclow. waxaa dhici karta in weedhahani ay tahay markii ugu horeysay aad maqasho noloshaada. ogow waa weer aad u qiimo badan. waxaa dhici karta in dadkii hore u maqlay xitaa fahamkeedu uu hareer maray. weedhani waxaa loola jeedaa inaadan caban marka dhaliil gooni ah uu jirkaagu leeyahay. ogow inaan nahay dad xaqiiqo ah ee aanan ahayn sawir sidii la rabo loo badbeesho. waa habboon inaad naftaada ku aqbasho qaabka uu Allah subxaanahu wa tacaala u abuuray. waxaad ogaataa in qofka u dhigmaa aanu jirin. naftaada jeclow. 3. naftaada ku faan. hadalkani looguma jeedo kibir iyo faajo ee waxaa loola jeedaa naftaada qiimaheeda dareen oo qadari. marka aad dalacsiin hesho ama dhar cusub aad iibsato, dareen inaad qof cajiib ah tahay. isku day naftaada inaadan marnaba yeelin oo aadan isku arkin inaad dadka kale ka hoosayso. waxba kuuma jabna inaad guulahaaga ku faraxdo marka aad dadaalkaaga ku gaarto. 4. kana soo baraha bulshada. idina ma inkirsana in baraha bulshada ay ka mid noqdeen nolol maalmeedka inta badan ee inaga mid ah. inta badan kuma baraarugsana wakhtiga inaga lumo baraha bulshada. halkaa waxaa kaaga gaabinaya oo wakhti u weynaysaa waxyaabo badan oo muhiim ku ahaa inaad noloshaada qabsato. 5. xoogga saar eebaha aad leedahay. noqo qof horumar wanaagsan sameeya. eebahaaga xoogga saar sidii aad ku dabooli lahayd oo aad ku hagaajin lahayd. dadka kalena eebahooda haraadin. isku day inaad fahanto qisada dadka kale oo dhagayso sida uu yahay ku aqbal. xukunnada aad dadka kale ku ridayso fikirkaaga uun yaanay noqon. markaa qof wanaagsan noqo inta aad kari karto. 6. lacagtaada ha ku ciyaarin. haddii telefoon cusub uu suuqa soo galo ama dhar faashiyoon ay yimaadaan oo aad dukaan aad jeceshahay ama mid macaamiil u tahay uu kuu keeno, dhammaan waa arrimo soo jiidasho leh oo aan la xakamayn karin. isku day inaad mar walba lacagtaada ka taxadarto oo aadan ku ciyaarin. wixii daruuri ah ku iibso, maalgashigana baro. isku day lacagtaada inaadan si fudud ku bixin. 7. gurigaaga rinjiga ka bedel. xilliyada qaar waxaa dhacda sawirka derbiga inoogu dhegan inuu dib inoo xasuusiyo waxyaabo badan oo aad isku dayayso inaad ilowdo. ha u oggolaan in waxyaabahaasi ay khalkhalgeliyaan xasiloonidaada gudaha. waxa habboon inaad beddesho diirkooda iyo rinjiga qolka aad degan tahay iyo guriga guud ahaan. 8. noqo qofku firfircoon. labadaada lugood dib ugu istaag. qabo hawl kasto qabyo ku ah ama midda lagaa rabo ee waajibka ah. shayna dib ha u dhigin. haddii howlaha ay isku biiraan, tashuush ayay kugu furayaan. meel aad ka bilowdana way kugu adkaanaysaa. 9. fataraha u bareer. naftaada xayndaab gooni ah ha ku xidhin. isku day inaad dhamiso waxyaabaha mustaxiilka ah si aad u dhabayso. isbeddelna samee. haddii aad wax cusub tijaabin, waxba kuma suurtagelayaan. micnaha guusha inaad ku dhadhamisaa way kugu adkaanaysaa. 10. wax jeclow adigana ha lagu jeclaado. horay u soco jacaylka faafi. dadka kaa yar u naxariiso. dadka kaa waaweyn ixtiraam. noolaha oo dhammi jeclow.
qofka qalbigaaga waxba ha ugu hayn qof kadsoon ha noqon damacana naftaada kala dagaalan qof bulshada fasahaadiyana ha noqon 11 noqo qof maxad elin badan waa qodobka ugu dambeeya wax walba aad haysato ku maxad eli awaal walba oo lagu galo maxad elin yaanu ku dhaafin si kasta oo u yar yahay naftaada marnaba ha u qiimo dilin waxaan nahay aadane nolosheenu way kooban tahay sidaa darteed waa inaad ku faraxdo hadiyad walba aad hesho qiimee ilbiriqsi kasta oo noloshaada ka mid ah